السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تخالي إيه كسر دبادة كان فاطمة هاس ما شاء الله فاطمة هاس ما أنت محينو هيسا فاطمة هاس ما أنت محينو هيسا كريم دأذ يرينا يو يشيك أو قد كذوت كي يودت كبير جميعنا ذا كله هو كلينت أو مينا ذا بيجي كسار عيو سدوا كلينت كريم كان هو خبرنا إن كل بيجي قاعد مينا ذا يقد كذوت كسار وفيرينا بيجي ee nuxurro soo binaad iraasho siina midabkii cuseeb ka dhiga kadoodkii oo ka bixina wajiga oo daadi ahay iyo laalaafii wajiga oo lahay oo ka bixina kadib wajigaad wuxuu ka dhiga cuseeb sida qof daayro kaleenta oo maasha Allah cuseeb oo wajigaad ka dhiga sidoo kaleenta dhalaal yar oo isha ay jacaylaysanayso wajigaad u yeela kareemkan fadlan hadaa rabtid inaad daadada yareysid kareemkan ka faa'iideeso fadlan hadaa rabtid inaad midabkaada midab cusub ka dhigtido oo midabkaada cuseeb oo noqdo hadaartid kareemkan ka faa'iideysa insha Allah hada kareemkeena isku dadarsaneena muxuu ka kooban yahay kareemkeena waanu dulmara insha Allah kareemkeena wuxuu ka kooban yahay castor oil ka anti aging waaye kad kadoodkana wajiga way ka saartaa inta waxa ku heesana vitamin E oil ma sha Allah aada lagu isticmaalaa daada aada u yareysay qof daayare ka dhigaysa oo hadana cuseeb ee midabkaada duuga way ka saareysa midab cuseeb oo dhalaal leh oo ma sha Allah inuu vitamin leeyahay la dareemayo ku yeelaysa een inta waxaan ku heesana een saliid saytuun ka anti aging way ku daadaad way yareynaysa sidoo kale inta maqaarkaadana isheek liishe ka dhigaysa waxa kale ku suubinaysa isheek in maqaarkaada yani khalal hadoo la ooyo kaleenta naacime ka dhigaysaayo maqaar naacime ka dhigaysa sidoo kaleenta oli fair gelka ayadana anti aging waaye anti bacteria waa bacteria de ka dilaysa ee isha wajigana miinada way ka feereysa way taageysa wajiga insha Allah qalabkeena intaas uu ka kooban yahay waa isku dardarsaneena isha aan ka wada socona iyo qiyaastan isha aan ka wada socona insha Allah in kareemka weelkan ku soo diyaarsaneena markaas kadib isha in een aniga aan ugu talagalay markaas subsana kadib aan ku shubaneyna waxa u baahan tahay dacaar insha Allah hal qaado oo dacaar ah u baahan tahay hal qaado oo aad u buuxda oo dacaar ah waa taasa waa hal qaado oo aad u buuxda iyo wax yariis wax yarka waa intaas bis insha Allah dacart aagiya xiro dib ulab ina xiroya insha Allah dhib malahan waxaa u baahan nahay hal qaado oo saliid saytuun eh midabku waxaa la rabaa inaan la dhalaaliyo aan ku dhahla dhalaaliyo oo qurux laga dhigo insha Allah hal qaado oo aad u buuxdo oo saliid saytuun ah waaye insha Allah waxaa kale u baahannahay castor oil ka waa taasa kamerada ayaa si fiican tusiin warkaas hadda si fiican arkaysiin waa castor oil ka heshid insha Allah ku soo kuso ee wax ku jirna la rabaa castor oil laakiin oo barfuun iyo waxas ku jirna ay organic tahay qaadada halfkeeda waa qaadada halfkeeda oo castor oil eh qaadada ha buuxina half ka dhig waxa kale u baahanahay wax yar oo laba capsule camal eh waa wax yariis ujeeda oo vitamin E oil-ki eh kareemada dukaamada kasoo gadanaysiin iska dhaafa ee khasaarihiisa badan laba bari kusoo dhabeyna haddana waxaa ku dhahaa meesha ka imaad email ka daran ku noqo ku dhahaa marka lacagtaada ku khasaarin kareemadaas aan waxba ku tirin caagaga quruxda badan ku soo shubay qoraalka aan saxda ahayn lagu soo qoray fadlan ka faa'iideyso kareemada u soo saaraya kanaalka Faadumo Haas insha Allah ee waxtar aad u weyn ka dareemaysa in yani sheek ma sha Allah xitaa aniga waxa kareemka aniga soo biya iga caawiyay farmashiyaha kareem la igu soo siinayo gacmaha iska marinayay waxa igaga fiicnaada kareemadeeda aniga soo bsanay kuwii farmashiyaha way caabin waayeen way gacmaha allergic ka qaba
الشيف مركو قوق عقامه نفرمد ندوبي يلانايا أنا أنا كينا يا إن رجع أوكين أنا ليه هاي مركا كريم كست إيسوسيا وح كست إيسوسيا وحو إيقاد واي فهمتي أنا عملينا مركا ما شاء الله كريم ذي أنا كسو سو سنة بإعابي أنا أنا كلام إلهي إيقاد ساري يا وقعني أنا أنا رجع إيقاد في أنا هذا مركا إن شاء الله أت وقفة إيدست كريم ذا إشك وكان الكيسو ساري وجيتين ديار واي كريم سفي عن سكولة سفي عن سكولة هنجيلي يا أوجي دا وديار كريم كي ده تقي خذ يرا نكو سوب سني سايو واح بربلام إيه مالها إيه ياري وحاق شني ساوغو إن تلاجة دا أما إيشيك إن فلنجير كسيدا أتخانت ماشا برفك ماها لكن وحاق جلين إيسا خيط عادي هو سيدا خضاعتي عن سيدا عادي لقشتو ماشا جلي إن شاء الله إن كريم كله عاد وين أسكت كرني سين عاد وهي ده كنال ككريمة كبيح أي نوع كنال كأصحاب تكون عصب حق عصنا إن جودها أو جلان كنال كوحياة بضان وأذن كأوجين ما دام أو كنال كعصب تهين أوجين أجرو أو جودها أو عاد إذا أنفع هاي كريمة عاد أصو سار جري سلوك لأن السليد ده تمها وحبة سليد أو وحبة ترين اللي جسوا يبين السليد أورجينال إيه وفكرة ده هذا أنا كأن لي هاي كنال كي كنال كي وكجران وحد وين كو ترايا إن شاء الله وأجي ده كريم كان صوص ديار نوبي هاي سفي على ولا بيسابس وسنحق قلها ده سفي عسكو ولا بتد وفهم تعملينا ما شاء الله تبارك الله كده هاي واو عادي معها عادي معها ما شاء الله هواي كريم كان هذا وهلي أذين كانوا حارجينا إنك هلي دونتين هذا ميدب كذا سب ولا بتد كريم كان كفاية ليش طلع جذا قشو هبين إيمان هبين إيمان ولا مرسن كره كريم كان ee umma kala go'na ii sheeg ee habeen ama mid habeen ama mid maalin ah labada jeer baan marsan kartaa wa kareem aad qaleelkan ka saaray wajiga insha Allah in oo idin anfici doona kareemkan ee xarajeena inuu aad idin anfici doona masha Allah asxaabey like tan soo dhisa halkan waxa uu mahadcelina asxaabta barnaamijkayga ku xiran oo ii sheeg sida joogtada ee kanaalkayga u fiirsadaan ee qof ee inta kaan tabo oo kanaalkayga fiirsato oo markay fursad u hesho oo fiirsato hata kulli saw dhantiin dadweena Soomaaliyeed oo mahadcelina sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka asxaabta oo commentii ka soo bixeen barnaamijka like-ta gabar oo ii sheeg maasha Allah kanaalka ku xiran oo saaxiibada kanaalka ka mid ah like-ta ugu horeysa anaa ku saaray aad waa ku mahadsantahay leey gabigiin waa mahadsantihiin jasaaka lahum qeyra idin leeyahay like-ta naga soo dhisa ii share insha Allah share garee barnaamijka aad u share garee runta kanaalka qofka u share gareysid oo asiga ka siin waa ku mahadcelinayaa waayo waxyaabo muhiim ah oo soo saara waxyaabo kuwaanad leh kanaalka ma soo saaro yaani ma iska faalinaa laakiin waa wax sax ah إن شاء الله أبنك فائدة أصحابك هذا نقول فائدة إن شاء الله وولاشين فاضمها سو إذين شعل وإذين ده سمح إذين ده في أمان.